السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصاحبكين بوس فلوغ سكوسو دوادا another beautiful vlog مركا فلوغ عن كوحسو الصحافة هاقا هوري باروح بليكسي اللا ورشدها انتيق دونا أصحابتا كوسو دوادا موقال ادي ادو قرح بدن آن كديار شي حافظها باروح بليكسي اللا ورشدها وموقال ادي ادو قرح بدن اجيدا هادو حدا ونسان دوش سر حافظة بليكسي موقال كان انتو سعودو وحاكو داون دونتان انتا ميل ايدي سوتيري بليس انتا موقال كان داونيسي لايكتا كوبوب كوبوب هاكي الوين سينا داو ادي ادو لاميغا ساو جيدان اي كوارد مرايان و وطادة دير اي صدنكا و ميل ادي اد مقدشو تاريخ كله وطادة ان ام مدأه ويبرو برسنين لكن ماشاء الله حتى بلعدي اذا وحادي بسوع اليه ما بطول بلعدي و وطادة ادي اد مشكل بلعدي سيدو كالي انتا في لوغان دو اي وحي اندي قبنا ينقنع سيب بدان وكفران wadadan sodonka intooda badan waxay iibiyaan spare parts ka sida qalabyada gawaarida iyo wixii la midka ah goobta sida aadka loo yaqaan ee ku taala wadadan sodonka talo waa kuma laga yaabo mar un inaa maqashay aadan arkin daawade waa daal guys waa u jeedaan videoga waa absolutely amazing please inta daawanaysid like taakii loogin siina daawo wadada sodonka waa kasoo tagnay waxaan joognaa wadada warshadaha waa u jeedaan warshada caafi sidoo kale goobta labaad ee arkaysaan waa jaamacadda simad waa isla wadada warshadaha wadada warshadaha iyo wadada sodonka waa laba wado daris ah oo aad iyo aad isugu dhow hadda wadadan aad daawanaysaan waa warshadaha tii hore aad daawanayseenna waa wadadii sodonka daawada sidoo kale waa u jeedaan goobta ugu caansan ee wadada warshadaha waa warshadan oo taraqi iyo sigaarka weli burbura ka muuqdo dib u dhis weli ma lagu sameynin jiilkan hadda jiro sidaanay ku arkeen laakiin dadkii hore dareemi karo waagii hore sida eed meesha kale hadda arkaysaan waa isgoyska warshadaha muqdisho waa muqdisho guys wadada warshadaha waan kasii dhaadhaceynaa waxaan usii baxaynaa meesha koodii aan ka imaanay ee wadada sodonka waa u jeedaan muuqaalkeeda aad iyo aad u qurux badan yahay maasha allah wadadan waa wado weligeed saan saxmad u ahayd waa arki kartaan waa laamigan waa balegsi maasha allah waa u jeedaan gawaaridii iyo bajaajyadii laamigase u heystaan goobtan hadda aan marayno waa albaraka waxaa waaye dad badan i daawanayo waxaa laga yaabaa xaafadooda inay tahay ay dib u xasuusanayaan
filogan ani shakhsi aantidaata aad iyo aad aan u xiiseynayaa. Maasha Allah, waa u jeedaan geelkaas dad badanaa waxay isdhihi doonaan xeed talo waxay tahay geelkan waddada baabuurta la dhex maraya, laakiin ogsoonow in Soomaali astaan uu u yahay geelka, waddan walbo astaan uu leeyahay. Maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay magaalada Muqdisho. Waddadan soddonkani waa u jeedaa muuqaalkeeda. Magaalada Muqdisho way wajiyo badan tahay, waxaa laga yaabaa in kugu dambeysay iyadoo waddadan burbursan, laakiin maasha Allah hadda dib ay u dhismatay quruxdeedii bilicdeeda. Waa u jeedaan Muqdisho waa Muqdisho. Please muuqaalkan haddaa ka yeeshay like, haki iloobin subscribe-na saar janaal ku soo biir. Waxaa waaye muuqaalo badan oo hore ah usoo geliyay magaalada Muqdisho, janaalka waa ku jiraan, dib waa ugu laaban doontaa, daawan doontaa. Haddaadan kusoo biirin, hadda kusoo biir si muuqaalada mar walba aan soo geliyay ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aad aan u mahadsantid dadka hore u joogay oo subscribe ka saarnayna, waa ka mahadcelinaa. Dadka hadda kusoo biirayna waa kusoo dhaweynaya janaalka. Waan idin wada salaamay, Ramadaan Kariim, maalin wanaagsan, bye bye, subscribe.